qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada 26ka Juun gaar ahaan suuqa gobanimo ayaa deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen ciidamada jiida hore ee Soomaaliland ku wareejiyay madaxa hawlgelinta ciidamada Soomaaliland hadaba qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlay sida ay ku keeneen ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu ka tirsanahay xaafada Galjano ciidankayaga jiida hore jooga weeyaan waxaanu ugu mahadnaqaynaa guusha iyo gobanimada ay noo soo hooyeen awgeed ayaan u sara kacnay guul la waan idin rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ciidanka aanu ku wareejinayno ee ag joogaana waa kuwan dhamaantood aad baan u hambalyay idin leenahay idinka iyo inta idinka maqanba halkan aanu maanta nimid miiska saraakiisha waxaan ku gudoonsiinaynaa yaro alaab aan badnayn ciidanka waxaanu ugu soo tamarucnay ciidanka qaranka insha Allah intii noogu dambeysayna noqon mayse insha Allah bismillaahi kariim wixii dambe aanu helana waanu keenaynaa iyagana waxaanu leenahay ilaahay garabkiina ha istaago wallahi idin caawiyo hadii la idinku dhaw yahay meel dhaw tahay hiliyo hoba wal idin la barbartaagna laakiin nasiib darro dul dheer baad jirteen isuma dhawin marka insha Allah bismillaahi kariim guul baanu idin saarnay ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad gacan saraysaan marka ugu horeysa waxaanu dirayaa hambalyo madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi mar labaadna waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasto ay joogaanba khaasatan ciidamada jiida hore anu waxba ii dheero xaas askari baan ahay alxamdulillaah rabbil caalamiin walaal waxaan aanu sidnaa waxaan ugu talagalay caawi ciidanka qaranka insha allaahu bilmillaahi kariina walaal waxaan idiin soo rajaynaynaa guul horta marka hore ilaah awoodda badan ahay naga qaboojiya dagaalka waayo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dhan kasta waa lagu geeriyoonaya iminkaba haliyeeya badan baa inaga maqan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay inaga qaboojiya dagaalka isaga awoodda iskale waxaana walaal idiin soo rajaynayaa guul iyo gobanimo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland meel kasto ay taagan yihiin difaacu ma aha qoriga la sito difaaca qaranka la isu taago hal isu taago dhanka kale madaxa hawlgelinta ciidamada Soomaaliland Maxamed Maxamuud Afyare iyo saraakiil uu hoggaaminayo ayaa haweenka uga mahadceliyay deeqdaasi raashinka ah anigoo ku hadlaya ka wakiilo taliya ciidanka qaranka halkan waxa dumar Galjano ka tirsan ayaa mucaawino noogu keenay ay ciidankoogii jiida hore ay u dirayaan taasina waxa weeyaan waxaanu leenahay ilaa halkii aad ka soo saarteen wax ka qayb badan ha idinku bedelo dumarkuna way ka ficil badan yihiin ragga iyagoo waxba hayn haddana way soo xaamanaya wataa dalkasa mucaawino oo isdaba socotaa waa qoladii afraad ee noo keenta mucaawinada waxaan leeyahay tijaarta iyo dadka wax haysta ciidamadiina wiil iyo hooba lasoo garab gala oo ficil muujiya sidaa dumarku ficilka ay u muujiyeen had iyo jeer dumarkaa ka ficil badan ragga idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idinka guddoonay ilaahay idankii ciidankale si deg dega ayay u gaadhisaa jiidii hore alaabtaad noo dhiibteen hana khayrtoon badcas 24 TV magaalada Hargeysa.